ciidamada badda ee midowda yurub ayaa qabtay lix qof oo looga shakiyey inay yihiin burcadbadeed soomaali a kadib markii ay rasaas ku fureen markab shidaal oo marayay gacanka cadmeed ragga la qabtay ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen markab sidee calanka jasiiradda marshell sida ay sheegtay saraakiisha howlgalka fulise ee ciidamada badda midowda yurub burcadbadeedan ayaa rasaas ku furtay markabiyagoo markaa saarnaa doon yar oo hub u saarnaa sida ay sheegtay xarunta howlgallada ganacsiga marimbiyoodka u k ee badda soomaaliya burcadbadeeddan ayaa sidatay qoriga nooca loo yaqaana kalshaha iyo bambaanooyin sida ay sheegtay shirkadda ammaanka sida gaarka ah loo leeyahay ee amber weerarkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli kooxaha xoutiyiinta yeman sidoo kale weeraro maraakiib ay ka geysteen badda cas iyo mirmbiyoodka baabulmandeb tan iyo toddobadii oktoobar oo ay xaaladda dagaal ka bilowdeen guud ahaan bariga dhexe gaar ahaan ngeza markabkan waxaa saarnaa ciidamo hubaysan waxaana burcadbadeedda ay ku fureen rasaas markii hore balse rasaas kale ayaa loogu jawaabay oo ciidamadii saarnaa markabka taasi waxa ay sababtay inuu dab ka dhasho doontii ay wateen burcadda rasaastii lagu soo riday markabka ayaa la sheegay inay haleeshay foosto shidaalah oo u saarnayd doonta burcadda taasi oo sababtay inuu dab xoogganay ka dhasho halkaasina doontu ay ku gubato ugu dambayntii qolada la weeraray ee markabka waxa ay gurmud u fidiyeen oo ay badda ka soo badbaadiyeen burcaddii kuwaasi oo la sheegay inay qabaan dhaawacyo aan la kala xaqiijin karin inay yihiin dabkii ka dhashay foostadii ay haleeshay rasaasta ciidanka ama inay si toosa ugu dhacday rasaasta noolnool ee markabka laga soo riday weerarada badda ee mudooyinkii uu dambeeyey socday ayaa waxa uu hoos u dhigayaa isugudubka ganacsi ee marimbiyoodka muhiimka ah ilaa kanaalka suweys iyo badda meditriniyumka iyadoo xilliyadii sii horraysay xogaha ay tilmaamayeen in badda soomaaliya ay noqon karto bahallagaleyn sababi kara inay ka caagaan guud ahaan maraakiibta sida shixnadaha ganacsiga ee caalamka u kala goosha kuwaasi oo isticmaalo badda soomaaliya hornaantii bishii hore ayay ahayd markii badda soomaaliya lagu afduuntay doon laga leeyahay waddanka iiraan sidoo kaleeta markab laga leeyahay hindiya iyo markabkii u dambeeyey ee ganacsi ee bengaladesh kaasi oo laga qaatay lacag madax furasho oo gaaray shan milyan oo dollar markabkaas ayaa waxaa la sheegayay inuu u socday waddanka imaaraadka carabta xilli uu sida dhuxul balse bidcod bedeed soomaaliya ay qabsadeen oo ay lacagta intaa dhan ka qaateen ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba obndoolar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba i dahab koor nambarka xidig hal ibirhal afags